عاو مشان هوشنك بلاونا لاميدي او عوسقي جيرنا جيف جيرنا او سيدي او كرتون كو سي جيرنا عاو ارنا انا نديفن اغا جينو توددان واتي ترات بلود استعمال جيري ما انت ان رنجيو ان نديفيو ان قرخيو ما مواس او غربسيس ما انت نو عجله دلكي ان نديف سيدو او ميل ولبو او وسق ان قشن كقاد اغا جيستو سو دلكي دل قرخ يو نوقدو لأنه كل ما ذمنا ملانا إسكف إسجري ما شاء الله إستكسنا أو كنت لعجري عدنا الحمد لله ما شاء الله إيه لو كنت لعجري عد ميالك يا خورا قدنك يا دخورا حسنو هل كان أي كبيلة بنساء أو شخرا عاو حل جن واه حل سقط حاء عروتي دربي جيف كهيد واي قعدت كويس مع موجاسو هل أجو جن مل أكفو جن تنتير كتحصل بقال هذا مقدشو أي واحد أودي عرينا يان دبالدقة لحية لباتن كجون كود اللوليو واتضوات كحرية دا فرد النبوسو حيا وحال رنجين دونا ودوين كا مالها ومهم كاه يدو هولانا دا فايد هالكن اي كسامين دونان حدا وحي ديار سنة يان رنجيجي اي كوري جيل لهايين ودوين كا دحمر مقالة دا مقدشو غارهان وددن عن كسو غن نهاي او دحمر تا دقمدا بوندره قبل كا بنادر هذه السكالة أولها كلا قيبسة دقمدة بوندرة يوسيدو كلا دقمدة شنغاني قبل كا بنادر وان دارينا دالكا وان ديسينا دافعينا وان دارينا وان دارينا وددن ايا اسكو حرتا دل جيركا دهسون إلا اسكو اسكي جوبا عرورتان او كسو كبسان ايا وايوهو دي دربية جيفكا ايا ديبو سونولين ايا بلعدة ودوين كمقدشو waxay dib u hagaajinayaan wadooyinkii ay ku isticmaali jireen mandooriyaha oo dhuuqista koolada ay ugu horeeyso waa isbeddelka nololeed ee dunida waxa hawshan ku hageysa maama ugaaso oo waqti badan gelisay xanaaneynta caruurtan oo ay u tababartay inay awood u yeeshaan inay la yimaadaan fikrado ay ku soo kordhinayaan dalkooda rinjiyeynta wadada iyo sameynta baraha goynta wadada oo ay ku kala badbaadayaan gaadiidka iyo dadka waa labada hawl ee halkan ka socota wiilkan dhinaciiga taagan waxa uu aan ka ahaa isguska celgaabta ilaa iyo daljirka dahsoon sida uu ino sheegay aw halkan ayuu ku sugan yahay waxana uu wadaa hawl isxilqaana oo la xiriirta bilic soo celinta caasimada muqdisho waxa uu calaamaynayaa laamiga in markii hore magacaaga saddexan igu bilow waxaad ka warantaa hawsha caaw halkan aad u joogto magacaygu waxa allah ahmed maxamed ahmed kelmo كبحه كبارنا ما انت ماشي او ايل هركولد اي بلود كو استعمال جري او حلياشان عمل او جو جري هدان الحمد لله اخر حسنونا ماشي ددك ايو باورت وكلبد وكلبد بدل ان اي ما انت كشقونا عوض او ساعات انا عمل ماشي انا جو ظروف ايها سجلتي الحمد لله ما مقواس معنا واحد سوبرتي فلودين إيدا إقدافتي ما أنتن على الحمد لله وحاوضا ماشي دتك ويو الماء عرورت إسكوليد يو دتك يو باورت ماشي وكلب وكلب بال لين ماشي أنا حواي جد ومعنا باورت يو الماء دتك مرايان سيدة معنا دتك يو باورت وكلب بال لين وكلب بال لين وحن جيف جر على قابتا حيلانو عمل مهلان عمل مجري وقت يعني هذا حسوس ومعنا وقت اللي دوي لأنه كل ما ذمنا ملانا إسكف إسجري ما شاء الله إستكسنا أو كنت لعجري عدنا الحمد لله ما شاء الله إيه لو كنت لعجري عد ميالك يا خورا قدنك يا دخورا حسنو أنا ذاك الحال علينا سيدا أنا كعمل هنا نخدان كو ضدك الماء بلود عبان هنا معنا ضدك قرب خبطان ولقي وعبرشو سيدا دو ضلك ودافعان هاوشن oo lagu diyaar garoobayo munaasabadaha maalmaha xurriyadda ayaa soo jeedatay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda oo uu ka mid ka yahay agaasimaha maaliyadda gobolka Banaadir iyo saxafiyiin iyagoo isticmaalaya wadada kuwaasi oo caruurtan la qaybsaday hagaajinta dalkooda Macruuf Haaji iyo Cali Aadan Muumin waxay ka mid yihiin saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha gudaha wadanka Soomaaliya caruurtan ayay la qaybsanayaan howlaha halkan ay ka hayaan Cali Aadan Muumin waxa uu buugaadinayaa hawshan socota ee ay hayaan dhalinyarada waqtiga u heeliyay ee ka soo baxaya nolosha mugdiga ahayd
waxaan aaminsanahay qof ahaan inaan qabanaayo shaqo ay tahay in qof kasta oo Soomaali ah uu qabto ninkan dhalinyarada ah ee dhinacayga muuqdaahi waa astaanta nool ee shaqada wanaagsan ee maamul ugaas ay qabatay anigu ma oranayo mandoori isticmaali jireen laakiin xilliga sidaas ka dhigay caawana inay dalkooda u shaqeeyaan waa horumar la gaaray oo maamul ugaas ay sabab u tahay qofka bini'aadamka ahna inta uu nool yahay ayaan aaminsanahay inay tahay in la yiraahdo waa mahadsan tahay iyo shaqo wanaagsan ayay qabatay waxaa dhinacayga jooga macruuf xaaji oo isaguna wata midabka madow ee la marinayo maaragtay laamiga calaamadahani waxay muhiim u yihiin dadka isticmaalaya jidka ee baabuurta wada dadka oo arki kara iyo bilicda intaba maamul ugaaso ayaa sheegaysa in dhalinyaradan ay ku tartamayaan sidii ay u hagaajin lahaayeen goobo bari ay ku isticmaali jireen maandooriyaha oo u jeedin maxay ahaytood dadka jidka maraayo oo jidka goynaayo wadadan aaday badanaa dib ugu qabaan marka dhinacaasna waxaan ka sameynay bilic soo celin tanna waa maxay ahaytood badbaado ilaahay wax badbaadiyay marka shaqo isxilqaanaan wadnaa caawa maalmihii xorriyadda soo dhow inkastoo maamul ugaas iyo bahdeedaba aan mar kastaba aan jecelnahay inaan dalkeena quruxsano oo maalin kastoo jimco ah aan sameyno ololaha nadaafadda ee xeebaha oo xeebta liida aan nadiifino subax salaada markaan dukana aan u kalaano haddana tan waxay ku saabsan tahay maalmaha xorriyadda soo dhow marka waa farxad waxaan aad ugu faraxsanahay awalan hooyaan ahay marka labaadna waxaan maxay ahaytood qof insaan ahaan kowdna ahay waxaan aad ugu faraxsanahay in ilmihii ay baratamayaan oo mid uu leeyahay maamo waxaana geysaa x calaashaan asaa joogi jira mid uu leeyahay xamarweyne na geey midka kale uu leeyahay bakaaraha midba meesha asiga uu joogi jiray marka markaan maxay ahay tuuraansado qof walba wuxuu ii dhahaa meel hebel na geey waxaa ii soo baxday in qof walba meesha uu joogi jira uu rabo in maxay ahaytood uu nadiifiyo uu qurxiyo uu rinjiyeyo marka taasna mahad ilaahay waaye caruurtan ayaa leh mustaqbal ifaya maadaama ay heleen fursad ay kaga soo gudbaan noloshii hore iyaga oo ah hogaamiyaasha mustaqbalka. Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle, Muqdisho.